aad baad u mahadsantihiin baaqayga aad ka soo jawaabteen inaad nala soo dhaweystaan professeerka Saleeban Axmed Guuleed, professeerka jaamacadda Camuud, ahna madaxweynaha 12 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa barnaamijka inoo furi doona inoo xiriirin doona Mursad Jimcaale oo ah madaxa xafiiska Camuud Foundation ee Minneapolis. Isku soo dhow Mursad. بسم الله الرحمن الرحيم أنا مرسل فرح وأن سيد محمد الدين شاقي مقعيق ويان أن واحد رواي أن حد كسول ويرنتي سي وقت أن أوقف عيد السنة أن شخص على موسى وحن أمر أن يقف عن قوانين ماشان ويريا هاي أن وشيقة ملك استولاب بهذا وحن أمر أن يواتكو أركتان شيقة ونن آد يآد أفر فرعون مركز الشيخ سعد ان سوربو ورليال اخيارتي ان الشرف تله وجودي ان كرام السنه قالي قا يكواب ترستان ايسا صومالي او مسلم او كنول مينا صوتا مركز وقوه الرئيسة وحن اذكو السلام يا سلامة اسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته inta ka bacdi waxa sharaf inoo ah anigoo magaciina ku hadlaya sida la yiriina ay ku haboon tahay ay tahay likulli makaanin lahu maqaal anigoo magaciina ku hadlaya waxa kulligeen sharaf inoo ah oo ilaahay inoo suura geliyo inuu ku shukriyeyna soo dhaweynteena qaaliga ayna ku soo dhaweyno walaalkeenna Saleeban Axmed Guuleed yani halkan anigu taariikhda ka sheegi maayo rag baa u jooga laakiin intii la ii soo kiciyay aniga walaalayaal haddaynu dad muslimaan nahay oo maxaan ku yidhaahdaa ilaahay naga dhigay muslim inoo doortay oo qof aan muslim naga dhigan u noqon karin waxaan idinku dardaarayaa marka ugu horeysa ya عليكم بتقوى الله ملء الجوكتام إلهي وكا قرآن كي سكولع يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قفك مسلمك يا إلهي كرامي يا أودورتي إنو سيو وحا أقوقا لسنة قف بلي آذان الله سيو أو أه قرشد إلهي فعلم أنه لا إله إلا الله inaan ilaah mooyaan ilaah kale jirin qofka ilaahay garasiyu siiyay haweentu adduunada jooga waa in yar oo tirsan haddii ka kufridaana idin kala waay marka allah ina fahamsiyo khayrul kalaam aqalla wadalla la yiri hadal waa ki kooban ee wax tarah fajasahumullahu khayran ilaahay haydin ka abaal mariyo amalkiina saaliha ah ee quruxda badan ee qaaliga ah ee aqoonta ku qotoma ee samafalka ku qotoma ee ehelkiiyo qaraabadana ku qotoma ee aan xadka lahayn oo aan isbaara lahayn soo ma aqoonta ma isbaara leedahay aqoontu isbaara male isbaar ehelnimaduna isbaara male noharaasmati marka intaas ayaan idinku dardaarayaa mar labaan soo dhaweyd wanaagsan mar labaa idinku oo mahadsan وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ما سنت الشيخ سعد أن الله نجا أنفعه أن هذا نوح وجود بين الناس ودوينت أن بروفيسور سليمان أن وح أن أهر مرينا هنا ولا أصل ديجو هوشن أردن وهذا ما يشان فديا شقدا أي عمود فاونديشن قبطاي أنا وربحنتي هذا بدل ما سوى جودين كره لكن وح كوسو كوا يا مصور كلا بركة يا أحبل إنا في رسان وحقبت كذا marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo presidentaha Camuud Foundation walaalkeen Maxamuud Faarax Igaal soo dhawo wax walba horta Ilaahay baa mahadle Ilaahay baa mahadle inteena isku kan keenay maanta waa sabti waa qabowdahay meel kulul oo wanaagsan reeriini baa la jooglaan laakiin say Ilaahay baa in keenay inaad maanta noo timaadaan had iyo goor waxaan idhaahdaa waadna soo sharafteen ilaahay na sharafo aad iyo aad baan u mahadsantiin Minneapolisna anagu hadaan lahay dadka Soomaalida North America degan aad baan inigu mahadcelinaynaa
waadna sharafteen oo si wanaagsan baad loo sharafteen oo maanta meel walba qolka layidhaha mas soomaali baa tahay minnesota minnesota mas-uuliyad ka timid meeye daalas baan ka nimidnay marka waxyaalo badan oo dadka soomaaliyeed u soo jeedeen baa jirta elekshinkii dhowaa aada baan ugu congratulate garaynaynaa cabdi wasame iyo dadkii badnaa ee aad soo doorateen waxaanan leenahay waqtigii hiilinka uu gaadhay insha allah la isku yimaado i know two different camps bu dadku ahaayo nii sheega insha allah in la isku yimaado camuud anigu markii ugu horreysay maahan inii imaada Minneapolis aada iyo aad baad u mahadsantihiin i think really wax kasta waan qabsan karnaa haddaan soomaaliya soomaaliya haddaan nahay inaku dhexdeenna had iyo goor waxaan shalay doraal markaan kiid aalsan u tagnay aan ku nidhi soomaaliya waxaa lagu kharash garay $57 billion for the last 20 years $57 billion $10 million oo soomaaliyeenna waa nahay aan markaan soomaaliya leenahay waxaa weyaan ka hadlanaa somaliland puntland central somalia jubbaland annagu qolo walba aday caalan qaadato way respect moogtahay taa marka haddii aan namaa somaliland ka timiday way support dad puntland ka timiday way support haddaad ka timiday jubbaland way support haddii dad soomaaliyeed oo kenya wajeer oo mashaariic baan ka qabanaa marka every qoladii calan qaadataba we respect that because annagu siyaasad kuma jirno marka haddii aan masalan ama somaliland ama jubbaland ama puntland dhigano is because where the projects are marka haddii aan nahay dad soomaaliyeed we really annagu minnesota aad degantiin aad iyo aad baan inigu mahadcelinaynaa anigu dhowr jeer baan ku soo noqday wax wanaagoon iniga sheego mooyaane iyo anigoo ammaanta in sheegno mooyaane aad iyo aad baad u mahadsantihiin programku insha allah uu sii socon doonaa laba nin oo waxaa la yidhaahdee guur doonasid laba qof lama kaxaysto qofka kaa qurux badan iyo qofka kaa hadalka wanaagsan midna lama kaxaysto marka professor suleymaan iyo yuusuf baa maanta joogo waxaan mar labaad oo u mahadcelinayaa professor suleymaan labadii bilood oo dambeysay waxaan ka bilownay Dallas Houston waxaan tagnay Washington DC Ohio Columbus Ohio we went to Kentucky Boston baan tagnay marka maanta waa maalintii noogu dambeysay insha allah uu socon doonaa anigu kulli waa la introduce garayn doonaa professor Suleymaan laakiin sa aniga iyo Amud Foundation waxa noo sharafa inaan markii jaamacadda la bilaabay ilaahay dadka bilaadanka naku waxaan isdhilaanaa ama adaa wax bartay ama adaa wax yaqaana ama adaa sidana ama sanataa laakiin dadku ninka ilaahay isticmaalay isaga soo dirtay marka waxa weeye had iyo goorna wuxuu aan ka bartay in laba qof dadku bilaadanku yahay qof wax dumiya iyo qof wax dhisa waxaan mararka ahay maanta professor Suleymaan inuu yahay ninkii wax dhisay dhismahna qof Soomaaliya laakiin dhisma qof Soomaaliya oo maanta intaasoo arday soo saaray oo meel walba oo Soomaaliya jooga oo wax ka qabanaya ciday doonta haatee level kasta haatee maanta wax ka qiimo badan professor Suleymaan ma jiro aad iyo aad baanan ugu mahadcelinaa inaan successkeenana saluud garayna weeye oo dadka innaka wax inoo qabtay I think dad badan oo siyaasiya warlords iyo niman wadaado imka soo baxay baa aad loo daba socdaa laakiinse dadkii wax abuuray in nabad geliyay isagaana sheegi doona why Amud University ay u noqotay success I mean ma why u noqotay saa kaali doona laakiinse on behalf of anigu Amud Foundation board of directors on behalf of Amud Foundation donors on behalf of you anigu waxaan leenahay horta u duceeya anagana noo soo duceeya waxa aan wadno ama wuxu wado hadii aan ilaahay fasixin ma socdeen I really intaanan waxina weydiinin inoo ducaysan in ilaahay la kana waafajiyo toobada ama dollar ama shilinka la noo dhiibay ilaahay meeshii loogu talagalay in ilaahay na waafajiyo aan geyno without daana ducadiinana wax hal kasto la siiya meel loo socon maayo waxaan maleynayaa samafalka iyo suugaanta xogaa waa iska dhow yihiin marka hadaan ku fiirino balse ugaantana ka warran oo walaal xoogaa gabayaro qeyrada magaliya aanu raadino waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Awil Cali Luqmaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin wal caaqibatu lil muttaqiin
ولا عدوان إلا على الظالمين، فصلى الله وسلم وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا ددوينا هلك اسكويمي الرجل يضم ربله محل يراه ذا وقت جودا صوه ريا هل كامات كي مدي آد باردي ورا السلام يا وحنكلو آدي آدو السلام يا بروفيسور سليمان أحمد جوليد آدي آد بانو جم هاد علينا يا بروفيسور كا وحنكا يمد مقالة سين كلو اللي يراه ذا 75 ميل شرته مركي اللي يقولي بروفيسور سليمان بايمان يا أيان هل كاك يمدي وحن أوجا يمدي وحن تيجي بشي أفراد سنة كم بان وحن تيجي بورما محلي راه هذا وحنا دكتا صدح أنا أبتي وهاي ولا الكي هالكاس أنا قلت تيجي بروفيسور كاسمان أنا أرق لكن وين تيجي كم عدا آدي ده بيقول يرو أفاين بان كيمي وقبل كبري أروم علينا يا دانا قل دناي استكدا في قبل هذا كله ما ركتي دو دو مركا قبلي أيام كألف قبل جم حلي هذا أوضل ما دام مرهير أوضل أو حنقدر دقي دونا ما ركتي تاريخه ما كان صوبك البحني ما درير أوضل أدل كسوتشدا البحني ما درير أوضل أدل كسوتشدا إسلامي ما دل قدها يو إهلو إيمانا أمت سو شري سو هادانا أبيو تاريخ لين إمامكو ميشو دقيو أمر دي دين تو إمامكو ميشو دقيو أمر دي دين تو الباب كي إسلام كو كجالي أراد كصومالي وأوضل إيو سل الآني جو أبي التاريخ دا وأوضل إيو سل الآني جو أبي التاريخ دا استميو أجاسي أبيانان أبيد الدوفينين استميو أجاسي أبيانان أبيد الدوفينين إيمانك علي شوهريو إن أغاستو دي نبادي أتكيان دامان إهل كرير أوضل نبادي أتكيان دامان إهل كرير أوضل أقويهانكي سومالييد إيو أكابيرتي iftiinki aqoontaatiin iyo ilays nuura abalkiina reer awdaalo waan ogsoonahay itixaanku waagu ka dhacay aradka Soomaali itixaanku waagu ka dhacay aradka Soomaali afcas laysleetiig sado dadkii axadba meeladay أفعس ليسلتيك سودو دادكي أحد بميلادي أغي لفوليو غهيد أي إبتلو ليفتي أقونتي إندا لغريدا يولو أرحمي وايي أقويا هان كرير أوضاليو أوضا يدي أوشا إذن كا أمامو داي عمود وانوكسو نهاي إذن كا الباب داو فوري إذن البصو مالي أبالكينا رير أوضالو وانوكسو نهاي أمد شرف لأيو ميل أمنية لأقي ما داي أمد شرف لأيو ميل أمنية لأقي ما داي أرداقيو هالكي داقنيه لغو أروراي أبالكينا رير أوضالو ونكسو نهاي أقويا هنكي صومالييد إيو أكابيرتي أقويا هنكي صومالييد إيو أكابيرتي إفتينكي أقون تاتيهين إيو إليس نورا أساسكي أف صوماليقي أرورين تيبوكتا أقويا هنكي إنكاهي لغو أستيائي أبالكينا رير أوضالو ونكسو نهاي أرددي كتيمي شوهريو آقا عري قابو أيل إيو أفين إيو أفمدو أوشي حرر ديري إنتا أودا حي سادتكي أروري نيساني أبالكينا رير أوضالو ونكسو نهاي
أردادي سكولا دا سرا أبابي نيساني أبالكين نرير أوضلو ونكسو نهاي ونكسو نهاي إشارة دي أبوانكو كودو إريغا سوغانتا هدو إرفيوبا هدو أورفيوب هدو أورفيوب يا هاي إله و أقبل يا هاي أمينتا إدها هدو عن سوغا سيماي بير أوضلو إن حمي إذن ما سويكتو أفدا دونكيو إن حمي إذن ما سويكتو إصلاح يو هشيس إيو أفقرد أبيد كن أولادا أبارها إله إذن كهي أمسك جلالك أبارها إله إذن كهي أمسك جلالك درير سو أنكودا إيو ضرور إبا بحضو هورتا درير سو أنكودا إيو ضرور إبا بحضو هورتا دولك أو أقبادو ديرتانا أبوحو أبوحو إكشين كيلو إيو غيلا إيو أدي إرمانادو إن شاء الله وان إمانا يا أغي برامي إهل كيو دادكي ناقو سالام نوغو شداد أديد برف السلام إن شاء الله عن راعينا يا إيرو كساب سن معركة وحبر الشدة مهمة دائلة هاي بلاش لو من ناحية عنا لغو بلا داي ما بسلادو ديريغان قريها لو بلبلينين بارشادة تعلين تيو علمي لغو بقولاي بوغا قالين كسر يو چهليغو بابا كارديغين بچين إيو إينات رسول صلى الله عليه وسلم حيث ركويلي ودلبو العلم ولو بأرض السين أو مكال نعم علمي دونا چينا هنا أهادي bacciniyo inaad chaynaayo bari fogaadaado oo aad cilmiga baafisood barato diintaada wa hadiis bukhariga ku yaal beeni iga dheere wa hadiis bukhariga ku yaal beeni iga dheere bandhigii fir'aawn iyo dhexmaray baaqi nabi muuse am culimada qayb waxay tiraahdaa cilmiga sixirku nacab jahilnimadu qofku aan waxba aqoon xitaa cilmiga sixirka qofku inuu barto ayaa ka haboon waayo suxaradii uu nabi fircoon keenay markay ushi arkeen ee gacantiina bidhaantay waxay garteen waxaanu inaanu ahayn sixir laakiin dhaka weyna fircoon waa garan waa jahil buu ahaa laakiin oday fariida buu ahaa markiiba wixii wuxuu ku dabaqay wadaniyad inuu ka dhigo إنه يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون به؟ دنك الأجيدي باندقي فرعوني ودحمري باقي نبي موسى قعنتي بدانتي يوشي هلاق سوبودي واتو كبايدة داي حقو سحرك باوي بغلال المركو كان يو بيدو بحواي سحر كينا وبري آي حقا وبايداني چهليقا فرعون باباشي بلا مدونين بوغا قالين كساريو چهليقو بابا كارديقين ummadan wax baran waa inay wada balowdaaye sida beledka soomaalida bay belo ka qiiqdaaye budcad iyo waxay wada noqdaan bayris iyo tuugo babsan baasaduubaa ku dhaca baahi iyo gaajo buga qalin ka sariyu jahligu baba ka dhigin waxa yurub barwaaqada ka dhigo wada baraareeyey oo maraykan baa warka ugu wacan barasho weeyaane badrigay degeen oo reer gal badrigay degeen reer galbeedoy biina ka jeexdeene inaguna basteena lanahay baahi iyo gaajo buga qalin ka saar yu jaaligu baba ka dhigin waxaan ku soo gabagabeynayaa iyaduna afaray gaaban oo ku saabsan waxbixinta iyo qofku maaragtay hadduu waxbixiyo wanaaga oo maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala ittaquu naar walow bishiqri tamr rasuul ku salaatay xadiis wuxuu ku yidhi nacam timir gabalkeed ha ahaade waxbaxsada oo aakhiro wuxuu baxsada buu yidhi ha ba khaylinina sadaqada badi saxoolaaye waa barako oo aakhiro baa lagu badbaadaaye biyo weeyo waxay ka baqtiin belelkii naareede baarashuud ilaah ku xidhayo baala lay noqono birijkii ku yil jahannaaba baa lagaga boodaaye baydkaaga hoos iyo waxay bili caruurtaada balaayooyin kugu soo socdaa baa laga mariine bukaan socod wax badan jiifayba lagu bogsiyaaye haba khaylinina sadaqada badi saxoolaaye boola siiga jannadu rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi alaa ina silcata llaahi alghaaliya
الله إن سلعة الله الجنة شنو ذي الله ملسيق لي لا إله إلا ملوق لي يقول بلاش معها روحي شنو ذا بيعصى ذا قلاي برئيس كيدو وهيسرو وبعشرة ويني قف كبار دايس دون يو برت وياني وحديث بخاري كوي البني إقدر بولا سيغا چنادو وايناد بحيسو مالكاغا اغوان باهان ايو روح مسلينة غاچا بيسا حبا خيلي نينا صدق دابا دي صحولاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكديرين ما ايو واد مهاتسنتين دمانتين اند هالكنتي مادين شاقضا سلوان مسؤول كي هيا سعطانا واتو اينو اوضا دن هاي دور كلمدود اند سلوان كايدا هو isaga ka hadlo dhowr kalmadood oo aan badnayn waa taariikhdiisu way dheertahay way ballaaran tahay way gun dheertahay laakiin in yar inaan ka soo qaabto oo taabto dabeytana salaabaan aynu u deyno caawa hadalka inuu isagu inoo digdigo oo si wanaagsan inoogu waramo anuu salaamaan generationka taamnaa u shaqeynayay ECA in Addis Ababa سلمان وحوي تاريخ دي ساهور قرتي آد يا آد وفريدة عمود مركي وكجري أو تعلين تنا آد وقوة ناكسن دود آد وقوة ناكسن ددك هجانك هي بريفكتس بالورنجري بريدة يا إنه أرديدا أو كمدي هاي هدنا وي هاي قف هرس عضا oo iyagii macallimiinta u dhaxay sida runta oo level maturity ga caynkaas iyo kartida caynkaas ayuu laha en waaki ta dhameystay si wanaagsan u dhameystay aad baan loo yaqaanay deela mareekan iyo dhulkan waa ka yimid jaamacada waaweyn ka soo baxay soo noqday wadankii ku soo noqday muddo fara badan wadanka aqoontiisa dadkii dhisayay ayuu ka mid ahaa amba isagoo ka ahaa principal Amud Secondary School عبدي سمتبان لها اللي شلي وولها يوصلان واي معلم بوها عمود اوها وبرنسبل كاها عن سلمان عمود سكندري سكول حمر وزارة دي بلار نيد دادخي ما مولي يي قعانت كوها يي كريكلم كا يهرو سعود كدا قونتا ودن كا ايوها مركا تاريخ بدن باكوه ريسي عمود يونيفرسيتي ودادكو إنا يوغادان سلبان تاريخ ديسو آد بيوغوه ريسي عمود يونيفرسيتي لكن دي تاريخ دو وحي لادا هاي ميلو اي نقطو هاي بوينتس يا و انتا كلا كدير تاريخ دي سعوتا كدير و هاي بوينتس انو وحي لاتا هاي سلبان تاريخ ديسو هاي بوينت كو وغوين إنو يهي يدو كوا كلابا اي قيموين ليهين سيدا looga fikiro in wadankii uu burburay oo dadkii ay kala daateen aan uu la isku mashquulin maalinta waxa taagan iyo dhibaatooyinka taagan amba gaajo ha noqoto amba nabadgelyo la'aan ha noqoto amba hawlo kale ha noqoto taa in aan la isku mashquulin wixii laga qaban karo laga qabto laakiin laga fikiro long term waqtiga dheer iyo dadka soo socda ee dhalanaya iyo kuwa yaryar ee imka nool wax intaa laga fikiro way lama soo noqon karayo rogaal celin ma noqonayso de taariikhdu hadii aan waqtiga dheer laga fikir dadkii ka fikiray waqtiga dheer ayuu salaaban kamid aha galbeedka dadka degan khaasatan ayuu kamid aha in aniguna kamid ahay en waxa marka dadkii u horkacay in la isku dayo jaamacad in la sameeyo en waxaan garanayaa Allah oo naxariistay Xasan Sheekh Muumin abwaanki weyna wuxuu kamid ahaa dadkii dhagaxa dhigayay iyo kamid ahaa ee ummada ku guubaabinayay in dadaalka la keeno oo tudheer yaa in lagu dadaalo tan laabo jaamacaddi sidaas dhagaxeega loo dhigay wixii ka dambeysana sida Mareykanku yiraahdo it's history now waa taariikh socoto waa webi socdo weeye imka anuu dhowr goor baan jaamacadda tagay waa camuud waa halkii 8 sanadood baan anigu camuud ku jiray 4 sanadood oo intermediate schoolka iyo 4 sanadood oo secondaryga marka camuud anuu waan isnaqaanaa oo aniga laftayga jirtaa camuud waan tagay markii la abuuray waan tagay sanadkii ka dambeeyay dhowr goor baan jaamacadda ka hadlay curriculum-ka wax ka intii laga hagaaji karno aan ka hagaajinay haddana dhawaan waan igi tagay wadankii jaamacadda waan soo aragnay dhalinyaradii oo aanu aad u sheekaysanay iyo ma professorada meesha jooga iyo salaabaanba
dadka galbeedka degan ee urur ay leeyihiin oo la oran jiray TLC Toll Leadership Council imika u bedelmay Toll Consultative Council TCC oo aan ahayn urur qabiil maahay waa urur civic organization in dadka ay isdhisaan oo leadership yeeshaan oo taariikhda ay ka qayb galaan iyagoo buuxa oo isku kalsoon ururkaas ururkaas waxaanu sameeyney oo aanu ka mid ahay dadka membership ka mid ahay waxaanu sameeyney in sanad walba hadii la heli karo ma aanu la iska bixiyo hadii la heli karo dadku ay qof ugu qalmo community ga qof kamid ah rag iyo dumar oo la soo helo inta la soo magacaabo nominations inta la soo sameeyo laga soo saaro qof keeni kara tilmaantii Xasan Sheekh Muumin marka waxa loo bixiyay award kan jaizada la bixiyo Xasan Sheekh Muumin prize for excellence qofku fiidku doonaha ku jiro diinta aad meel sare ah ka gaaro ha noqdo de qof imaam weyn oo de maxaan ku raahay la yaqaan ha noqdo qof siyaasi ah ha noqdo qof ha noqdo dhaqtar ha noqdo any field of endeavor abwaanada ha noqoto cid Allah fanka dadka ku jira ha noqoto laakiin qof soo gaaray standard sare oo Xasan Sheekh Muumin oo kale ku soo dhawaan kara in qofka inta nominations soo sameeyo qof laga soo dhaxsan marka awardka la siiyo marka sanadkii community meel ay isku gutimaado ayaan sameeynay oo price xoog la taariikhdana gasho meel la dhigo and 2012 ayaa tii ugu horeysay la bixiyay committee markay isla eegtay aad iyo aad loo rogay oo dad badan la soo magacaabo la soo nominate gareeyay Salaban ayaa ka soo baxay oo la isku raacay in la siiyo noqdo qofkii furayay wixii imika ka dambeeya calaamada Xasan Sheekh Muumin biladiisi in la siiyo oo de Xasan Sheekh Muumin qof Soomaali oo dhan waliba ka sii weyn Soomaali oo dhan boogagiisa iyo riwaayadihiisa afaf badan lagu bedelay Australia lagu akhristan tagay Xasan Sheekh Muumin boogagiisa Oxford University intay daabacan marka Xasan Hilaa Ciise inuu sidaa u sii muuqdo dhan waa xuska Xasan Allah u naxariisto oo inuu taariikhda galo sidaa si wanaagsan u galo iyo in lagu daydo Xasan oo sidiisi lama gaari kareen laakiin lagu daydo oo uu noqdo de nuurka la raacaya lagu daydo marka Salaamaan qofkii ugu horeeyay ee jaizada la siiyay ayuu noqday kal hore haddana waxaan ku jirnaa next round kii baan ku jirnaa nominations kii ee committee ku jirta marka waxaan Salaamaan de waa nin Soomaali ku weyn meel ha deganaatay anigu community gaan ka yimid waxa weeyay dadka libaaxyada waaweyn ee aan hoos galnay aanu gaashaanka ka dhigalo waan ku faana marka aniga sharaf weyn baa caawiye tahay inaan qalkan ku soo dhaweeyo walaalkay Salaamaan Axmed Guuleed mikrofoon kare isaga aan u dayo Salaamaan soo dhawow الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أحييكم بتحية أهل الجنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وأخيرا إلهي بما هذا وحنا نقوم هذا نقينا نعمة الإيمان والإسلام إيوه نعمة فرها بضن لأيو النسيين ولأيو وذكرا oo dadkan adduunka maanta jooga inna way halaag inna way guuleysan wuxuu ilaahay nagu daroona baryeena laakiin ifafaalihiina waa wadareen oo iridi hore inuu ka galay waa shaadada wax badanna waa dhiman yihiin oday Allahu naxariistay Xuseen Giirre loo oran jiray ayaa wuxuu Soomaalidu diinta ma lahayn waa shamaan bay ka tahay video ninka waa shamaankii daaradu seexday video marka meelaha tuug arko ayuu uur oranayaa eriyanaya Soomaaliduna qoliyahan inala fadhi oo kala markay aragtin boodan dadka waa la gaaleen Allahu Akbar oranayaa ila baasho kuma dhaqmaan ilaahay inuu ay naga dhigo kuwii ku dhaqma mar labaad marka kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa qolada Amud Foundation runtii oo socdaalka nii suura gelisay inaan halkaan imaado dhulkan waa joogi jirayo dhowr jeer oo aan soo noqday un mooyi Flight 18 waa korriyoon oo Flight 1 kiyaba aan aad bariga
exactly this year konta sana ka hor baan maray kamid waa 36 maanta waa 37 soo ma 2003 ba 50 years ago ayaan ardayka imi marka the winner sort of went in like in dorkan bayad ugu fiican tahay runtii aad iyo aad baan amif foundation oo aanu nahay strategic partners wada shaqeyno sanadna aan wada dhalan runtii sanad baan ka horeeyna 97 kii amif la furay laakiin officially waxa la waxaa la furay 98 kii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa intiina fadhida oo si sharaf leh noo soo dhaweysay professor kana the contribution aanu may cimlaaqyada laakiin waxaan ahay dadka waxaa guulay caawin la ii sheegay aan la isbeenayo ma aha inaanu kaliya malahay waa guul wadareed dadka halkan jooga kuwa gudaha jooga kuwa meelo badan jooga oo from Norway to New Zealand Soomaalida iyo reer walaal ku jira ayaa hawlahan la ii isbeenayo I just happened to lead that institution waana haa waa waqtiga ugu badan oo baan haystay erradu maan ku hoggaamiyay rag badan oo silent waxa jira soldiers halkaa jooga oo aan magacooda ku hadlay iyo kula salaamay runtii Ahmed University ha joogaan jaamacadaha kale Soomaalida ha jooga ku Soomaaliland Puntland iyo kuwa South Sudan Soomaaliya meelahay magacyada sheegsheegatan sidaad isugu yeedhaan baad idinku yeedhay anigu ku wacsiin ku yeedhi maayee runtii waxaan runtiina waa runtii oo de Ahmed waan ka weynahay Cabdina macallin baan u ahaa hadda magacayma ayma macallimintaydu way fadhida halkan oo rag fadhiya jira oo hadalaha maanna gelinay waa joogaan bari allahu naxariistee maxamed xaji ibraahin ciigaal jaamacadda hargeysa maalintii furayay ayaa wuxuu ka soo qaaday taariikhdii uqooyiga hore waxbarashada ayaa khudbad aad u fiican oo wel researcher si fiican loo soo qoray buu raggii buu team iska dhigay oo maxamed axmed cali oo kalidiya yuusuf xaji aadan iyo maxamed shire iyo wada socday yuusuf cali samantar iyo cabdisalaam xasan oo intaba macallimiinteedan raggii wuxuu saddexdii u dambeeyay afartii u dambeeyay wuxuu ka dhigay allahu naxariistee intaba Cali Meegaag Samatar, Yusuf Cali Sheikh Madar, Xuseen Kaahin iyo nin kale afarto macallimiinta ahay. Barasoo igu daroodiyay Salaaban Axmed Guuleed. Markii dambaan u tagaani madaxweyne, malaha cidda yar iyo aad mooday oo cawlan oo 60kii ka hadhay. Nimanku waa macallimiintaydi. May buuri, he was very intelligent. Wuxuu yiri, "Maya, aad u daakumaad gelin dadaal baad ku gashay inta dambo." Hogeyga. Marka guushan oo dhan la dhika kelida ma lihi waa guul wadareed. Waana runtiina waan ninkan hadda gabiye very intelligent ka ah warsame waliga maana ragnisaau aftaharaho watimacda inuu berigii soo yar noolaaday baan mooday hadda oo soo noqday waxaan si hortaan waxay sheekada hadda iska waa waqti dambena waa la joogaa waxoogay guud baynu ka sheekaysan doonaa caawa si jaamacadaha qiimahooga aan u ogaano Soomaalida waa amudi kow ka tahay iyo kuwa kalaba qiimahaydana ogaano in yar baan dib idiin celin doonaa runtii hogey maan dib idiin celin markii intii Amud University oo ugu horreysay jaamacadaha Soomaalida in fact Soomaaliland ahba jaamacaddii ugu horreysa because taariikh tacliin sare ma aanan lahayn xagga waqooyiga lagama lahayn waa tii jaamacad Soomaalida jaamacad qoray lahayd ayaa maalmaha ka hor waad ogtiino intii marka ka soo dhooftay iyo inta hadda dhawaan timidba waxaynu isu soo gaarnay waqti xun aad iyo aad u xun oo ah xagga waxbarashada ka hadlayna siyaasad ma yihiin ah kii jaamacad ku jiray jaamacaddu waa ka xirantay waad ogtiino marka xasuulana darra dhacdo casualtiga ugu horeeya waa waxbarashada the first casualty in any civil instability waa education hataa isbitaalada way si shaqeeyaan oo dhakhaatiirta qaar dhiran yihiin oo waa emergency iyo wax sii wadooda laakiin waxbarasho waa lagu kala tagaa yes jaamacadda way xirantay ardayda jaamacadda wixii markaa ku jiray dabada u baxeen secondary wixii ku jiray oo dhan dabada u baxeen uulo ilaa eidna dabada u baxeen waa ummada qura la garanaya taariikhda cusub ee mar qura dadkii waxbaranayay ay halkaa uga baxeen bannaanka at one go runtii aan kala hadlay dad badan baa markaa ku fakarayay ana was one of them war hadii intii dalkan aan fici lahayd waxu baran lahayd ay dabada ka taagan yihiin
ضرور مدوبة هالكا كسو تاجن مستقبلك ضرور مدوب in a way sort of tough course waalidintu bay soo raaceen laakiin daa yirtiikal hatta anaga isku baqnoon nadi dhaqanka nabada ee meelaha qaar kood aad uga soo yar ifafaloonayo xagga Soomaaliland kamitaa oo Puntland kamitaa oo meelo kale comfort kamitaa south central ma soconayo sustainable ma aha haddaan dhalinyarada mushkiladooda la adress kareyn waayo dadkan dagaalamay ee hadda nafta ino keenay in habeen dhaar kulba dhinac eegin inagu ma caalamka wada dhinac eegay dalkeena ku nool daadeeda midhi kuma jira mid arreen kuma jira wax yar yar oo ilaahay inoo salaaday oo runtiina ah marka dib u yareegto maalmaha aad garanaysay faafalaha in waxa ay wax ka dareen soo socdo because waxa kuwii ugu horeeyay leexda waa kuwii ay war dhalinyarti markay wax qabteen garan waayeen waa kuwii war roads ka u gacan galay tii uba dad fogaatay oo soo baxay waxaan imaga la sheegsheegahay runtii waxaan nidi marka fikradan dibadda ka tahay marka qaarkood inama khariijkan loo yimi oo yiri dhukii war bahashan jaamacad ay sameeyeen frankly ee jaamacad ma sameeyeen sababankii walba waxaan ku riyoonaa 400 oo technical student dadkii dugsi farsamaha laga dhigo laakiin ilaa la howlgal ma sameeyeen marka ay faafala horta jaamacaduhu inay muhiim yihiin oo aan la'aantood la socon karno ummadaasi ma saxmi lahayd bariyahaasa ku daliila waxaan joogay gabadh baan xusuustahay bari waxay ku hadashay adsaba joogni dhowr sano ayaan joogay oo xogay consultant aan u ahaa qoladan United Nations Economic Commission for Africa yaanu ahaa mar consultant waad garanaysaa sanad 99 waxa la qabtay shirkii Shiina lagu qabtay United Nations Decade for Women la qabtay ayaa lix wadanba waxa la yiri ha laga soo qoro country papers dumarka haweenka ki Soomaaliya ayaa waxa joogtay barka EC-da ka shaqeyn jirtay United Nations Commission for Africa wasiir khariijiye hadda iyo deputy prime minister Soomaaliya isla posisi faa'iideed baa joogto qaybta dumarka iyaduna ka shaqeynaysa naag Tanzania oo madaxaydo way yeedhay warqadii baa la yiri warqadaada lagu xilsaaray soo qor country paper-kii way saw ma dhibbadnayno dadkii markii arribnay inay aan interview la qaadana dumarka waa wixii kor intii kor u kacday iyo jagooyinka hayeen iyo talenta habluusay ahayn iyo dalka in badan baan ka warhay laakiin badankoodu ba Nairobi iyo Addis Ababa markaa loo soo qaxay labadii intii waa sumar oo xogay Serbia soo sameeyay hudheer anagoo fadhiyay Rice Hotel ayaa sabtiyada waxaa arru dhalinyarta Soomaaliyeed iska caweysay jirto baan yar baa meesha ka tumi jiray anagoo halkii reception key for host of the lobby ayaa habla yaro skadde sabtida socdo oo dhar yar oo gaagaaban sida meesha soo maray laba oday oo ulana si tagad cilaan oo weynala hablihu yiraahdee way fiican tahay haddii caweysku waan maqlay laakiin dhaqankii Soomaalida xushmadda ilaaliyo gabadh kuwaas ka mid ah intii odaygii sidaa weeqtay ayay ku tiri mar waan ha gurigeyga joogta idinkaaga soo saaray oo artillerygaaga soo saaray rag hadaatii You have no right to advise me here. Haq bay gumbalay halka inaad u kala taliso. La guriga iyo Marooko ahaay. Yeah. Runti. Adeegi isagoo absolute garkii xaqaanaya wuxuu ku hadla garan la ilaa waa laga garheelay ayuu halkii ka dhaqaaqay. Statement kii waa ku qoray warqadii page. Taag la hakaayay gudidi markii akhriyay ma tusaari bal statement kii waa nuur tilmaamay. Way weydi frankly. Yaani durufaha markaa jiray dalka ee daayir tahaysay waa kaas oo ay runtii ahayd bilowga jaamacadda Camuud it has changed history altogether ma aha kaliideed laakiin bilowgii bay ahayd jaamacadii kalena runtii taasay ka daba qaateen waxa duruufta caynkaas ayaa dhulka markaa ka jirtay waxaan xasuusnahay waxa jira raali ahaad oo adaan xogay dheereeyo social change theories of social change dhowr baa jira aad laga soo shidaal qaaday waxaa professor ka maqli jiray yaraantaydii markaan jaamacadda Mareykanka jiray dadku taranka bani aadamku waa laba mid waa ka biology ka kale jinsiga ilaaha uu yahay aadamka ku fiirin jiray waa laba waalid ilaahay naga abuuray midka waa biological reproduction kan la yiraahdo mid kalena waa taranka dhaqanka ama cultural reproduction midalan maanta haddaan ilaahay diyaadiyada siriga ugu dhufan sasaro san boqol sano ka bacdi intaynan midina kama noolin inta wada ku soo jirtana laakiin ummad Soomaaliyeed way jiri ummad Islaamina way jiri ummad kale oo Mareykanna way jiri iyo wadanada Yurub iyo intana way jiri
حسيس دت كبر كاتشوجا شنتا بقول كبعدي وح أي كل رقم الدوناني ووح النجو عن ديب نيء وترانسميشن أي إنه جد بينئون وكلسر ترانسميشن كواح اللي سو جد بيها دين تل سو جد بيها عقيدة قدرت كوه روميسية وإلمنس أوف سيفيلايزيشن البحني موين كواح إليهين أفف كا كم ذا تكنولوجيا كم ذا قاب خلاص كم عمولا كم ذا مركا دقنا ذا قاركود نوي قران البحني موين كقاركود وي قران قاره ويسي صوران وحتى واحد ركيس مثلا الانجليز كوه عن تري جزيرة ديرو أن معنا الحينو ما لها أف توك بوبدنا يكو بدها تشوف جاي موقت وحوجا يواد رقد هاي وين من الدويها كعايزين تري ما أنت نعرف كوه عالم كورن بخو هلا مركا مركا تساوي اكتاد اكتثير يجا كلتشر ريبرودكشن وح وجوين أتسلي هذا شقلا بالشد وح وعي ووح برشو العيادة وح في دنيس هالدواء education not schooling وكلا تشاد لمض وكلا بلارين schooling هي education on schooling was between the four walls however education وح نقوم كرتا وح هول مساجد ك ميديها ما برسيدة سكولا ذا نولير مركا حداد اكتو مركا البحني موين كقولي مرك أستاذ أوعي وحن السري I probably thinking كان سومالي دو كميت نقطونه هدي أنا لا ينوكر كارين وهدي أنا ترن كين ناين أنا قلت له وحن ما أنت أنقذ بيني ناي جنريشن هذا صوص صورة أنا وصف يعني وكارين شام عدو قاسة كميت هاين وقرن كرتايو عمودي أنا بس تمر كل فري ما لي بوحة نو صوت درس إلى إيميليو إنترنت يمدنا ما تشرين أفر بقوله فاكس بقوي قرر لنو صوتري سوالي ده تقول وانا اكسنس ايقو حيث سقبتان شيقي ده قالوا انو يحكي لكما سوسعون هذا واحد كفرته هل كاب برك عمود لك الشيقي مردبا متقول انو تشوابنون اللي ها انو نيب راوانو ما اصعوا انكو تشابتا نو صوتران دي هاوا نبوية مركا وارتواه كبر برين انا قلفت يدو وحل هذا لما تشيرو كما عدا حد سوالي ده سوالي ستو على لديك بالغو سميو على لديك ومركا دو حقي هاي ستو انت كان لديه توكل على الله تعمدت إن ذلك بكتير إن ذلك بيرها يدرونتي لا لا على ذلك وحوجا ما ليستا على ذلك وحباتيرة هذا وحبها يسمى كاتيرة كان عاد بام بلابيا تسوير إن ذلك وصل عسكر تيار رالي هذا عسكر يدي على كتوك عسكر تاجيرة يا وطر وحوجا يرو ير إن ذلك تاسيه يدرونتي واحد حسوسنا هاي مركي أن ما أنت عن سمين إني كان عاد الفري ميجر كبكي برخة عمر بوها يا وحنا السي كويلة تنا فواريا بحكي لنا بدل ما نحس مجال إنه حوير بريس حبل دي لس بحنا ويا نوطن كيو دبا نويا ناري تمام دبا فرينا هرجي سنت جي وخارج بقى يبيني إنك أنت هبشيل لي رأب لوت جيو وحنا هذا المحاد فري سين مستان تمام دبا كارك هو محاد مستان تمام دبا مستان فري نون الدعية نون كالي أدي لاي دي جرسي مركز سؤال كيف فري سين مستان بورا ما كفرينا عمود ما كفرينا يو مركا برعانا وحير سير مركا يروي يا أسو قرر لها وحوغا دولا لسكيان هاي سيستي وروحوا لحق النقر متبابا نسعودي ودولبان دادبان نول اسكو هاي سيستي مقالا دي واسوير بان لكن إذا كانوا دينا ما نلو ودهب شير الدانا كلبا عدي واحد شقيسان إسلام لسناي خرج معها يستيرو وسناي ولي كوي الله تنى فوالي وباكي لنقسي يبايك يو حوغا بريسو بورا ما كالاي ايانو انتا سوكونا قفكو عسيومينا إنا بورقت قرية لبكونا دولار سي هو حاجة يدك كير كفاية تاسو لبدي كونا دولار ما إلى ما أنتوا نص عطا هو نجمو بقولي بقى in fact كان عادي الصومالي الله فرما وكتشر كان عادي بس سنة حسن النقطة كان عاد والبا أوسيا أنتي مركا أرتساس الشيء كده كوب لعبنتي تبعته سنة بدن ولا سنة في عنا ولا سكدة إذا كان عادي كوهكتي كان عاد مسيا هيد thank you كان عبد هرجيسا كويكتي كان علي صومال دو مركا ساوس اورت ارنتي دي اكو بلابط الى اي مكاي غارين لما ما تيرن كرانو مالاني مر با وحل له ور مغش صدن با هرجيسا الى دور يتون با ابو الله والله با ميل كان لو جيران او غبيل الى حقا وتحيين الى باي دبنا وا جيران ور ما يبلد ان سين نوقدي waxay noqdeen de iskuulada elementary bay noqdeen ana waxa go'li jiray war iska daay isreefree sida kubadaha isreefree baa dhici doone intay dagaalku mashquuli lahaayeen halka haysa taariin hal lagu mashquuli iska daay in fact tiiba marka aanu hadda ku jira jaamacadda saasoobateen wa hadda waxa leenahay
dhowr iyo toban jaamacad laba iyo toban meel a sagaal bahena saddex raada lagu daray forum la yirahda Somali Research and Educational Network ayaan leenahay anaga guddoomiyaa. Sababtay ku timidna waa very simple, anaa idii sheegay shisheeya marka lala bayactamayo Nairobi waan tegi jirayo European Union-kan waxoogay xudxudan jiray dhaqaale ah. Aniga marka Camuud baa ugu horeysay, waxoogay bay noo fandgareeyeen. Markaasaa waxoogay isiri warde Camuud intii la iibin karay waa dibisay tolkaana u yeel kolka oo inta kale la iibiyo waxu raadi iyagana. Nimankii baan la yidhi war iyaguna ay soo badi jaamacadaha oo kelidii nuun maahe waa ku daray wixii kale lagu daray. Matalan jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Gollis, labada Hargeysa yihiin, jaamacadda Burco, jaamacadda Puntland State University, East Africa, Banaadir University, Simad University iyo Muqdisho. Haddana waxaa ku koray Nugaal oo Lascaanooda iyo City University oo iyada Muqdisho. Marka sababta keentayna markii lacagtii horeysay European Union-ka noo qoreen ay dhahdeen hal milyan oo dollar baan nagii siinaynaa, waxoogay soo qorsheystay ciyaa u dhiibaysaan toos Soomaalida looma siiyo lacagta moogtay. There has to be waxoogay qof idin dhex joogo oo hay-ad kale ah. Marka waxaa bal Kenyatta University annagu ma rabna enjoy yar yare Kenyatta University iyo University of Nairobi noogu dhiibay haba odhan lahayda soo kaba hunguri weyn iyaguna enjoyada soo qorsheeyaan nidiyo waxay soo qorsheeyeen lix qof bayna iska soo saareen oo madax isu wada xigta. Waa mashruuca yar halka milyan EU-da ka helay totalkii waxay iyagu isku qoreen kharashka overhead cost-kii iyo mushaharkoogii iyo wixii 620,000 kun oo dollar meelahaas ay isku qoreen waa hal milyan waxba xaqlihii ragga iyagii lahaana 380 meel noo soo reebeysaa saa intii oo jaamacad sagaalkii jaamacadood masaas aha war surprise sagaalkii waa joognaa waa ina keenaan waxaan u geeyay qoladii European Commission waxaad yeelaysaan nimankii baa la gorgortamaynaa ilaa anigu warqadadii soo qoro heshiiskaas seexida soo anagu ma lihin lacagta haydan kaale la gorgortama waa deeyaad iyo waa shaqaalihiin nimankani iyagii baan u tagnay intaanaan u tagin baa waxaan u diray laba qof baan labadii jaamacadood u diray rag hebel iyo hebel iyo hebel liiskii intaasi intay ka qaadan jireen mushahar soo eega meeshooda wuxuu ogay markii la isku diray lixdii nin sanadkii waxay isu qaadan jireen ilaa 440 kun oo dollar meelahaas isu qaadan jireen lixdoodii anana 600 iyo waxay qorteen 20 kun waxay qorteen iyagii baan u yeeray waxaan waxaad yeelaysaan mashruucan annaga leh dayn ma aha idinkuna waxaa tiin contractors annaga ownerskiya shaqaalaha iyagii baa tiin waxaanu idin siin 440 kiya ka qaadanayseen Kenyatta University uma shaqaynaysaan mushaarkiinina ma qaadanaysaan intana full time ku shaqaynaysa maayo taay ka ma ho Nairobi sa looga ma shaqeeyo NGO-yada Soomaaliya ka shaqeeyay sa hubar heer soo wab war arjeeda anagu in joomaniya jaamacadaarna waxana anaga leh faqir faqir wax barayaan oo kama maaranay sidaa ku qaad hadii kala kuwa kala soo heli jaamacad kala raadsan adigu way isku noqdeen waxaan u xogay noo kordhiyo gorgortankii 200 kun baan u gaarsiinay way afar baad ka duula xaqayagii Soomaaliga lugada markii dambaanta sanad waxaad yeelaysaan political man hine political organizations man hine yeyna ururka platform ka yeyna kala furfurinba sida aynu kalba gaalka aanu tagnaa la baayacta nuun tii baan ku jiraa goli ilaaymo berlu ta terki baan ku xiyay lix kamida in faa wax soo ogolaad hadda noo soo ogolaad about $5 million marka waa platform basically educational ah kagana bilaabmay donor related assistance related iyo arrimaha kaga bilaabmay ma nin anagu political organizations laakiin waxaan isu ogolahay ninba meeshu ka yimid day wuxuu yahay inuu yahay loogu yeero loogu yeero oo aanan uqdo kala qabin sida aaminay issues badan ba of course jira jaamacadii waa la sameeyay ama dina bestena yar baan ka tusto runtii waa tan waana soo gaabin inta kale waxaase issues ka maanta jira jaamacadaha Soomaalida guud ahaan idinku waa dareemaysaan waxa ugu horeeya waxa weeye question of ownership horta jaamacadahan yaalay question of ownership waa la sameeyay yes badankoodana I must say waxa sameeyay dad gudaha iyo dabadaba shakhsiyaad gobollo kooxo in badan dad badan waa loo dhana gool wadareed way wixii la sameeyay however the way la raadada marjiceegii waa halka cidda saale basically ma aha un hatta in qaab beeleed loo sameeyay in la isku laalaayana ma aha taas waa issue weyn oo hadda jira jaamacadaha qaarkood dhulkana dawladda lahayd daaraha dawladda lahayd waxba lagu kordhiyay laakiin all of them sameyntoodii dawladda gacan kuma lahayn that must be taken serious issue galabaad
وإيشوغن هدير وساعد كغدا واتشي أو أكواليتي أشورنس يعني تيادة شامعة ورنتي حديث كاسوين وح كواليتي أشورنس هدى الشيشية يصكيبا كواليتي أشورنس كوحو تشريوحا لباتس أنا كبطني كونسبت كاسل اللوفا فايني لكن حديث كان رسولك يكون يأفر بقلوصانو أيو كتير من عمل منكم عملا فليتقنه هاي ساكرانين ويدا مركا دوين كواليتي أشورنس لهلا يعني تيينتي جامعه تانا وحا ككوه جامعه ان لو هلو meaningful accreditation ان لو هلو accreditation ودا غرانس ان accreditation جامعه وا جامعه كسته اني ليسن ليدهاي وان لا اسك فرنو مثلا نورث امريكا جامعه accreditation كو voluntary فرانكلي جامعه دي ربتون باب accreditation كش لكن هدا يدو غلي ويدا تاسنا basically transfer credit كي ما هاغايو degree-gaysatay employability si waa la shaki ba ku jira laakiin dawlad khasbaysa ma jiro caalamkan kale third world cup Africa iyo Asia iyo Europe tanba waa mandatory jaamacadaha badankood inay accredited yihiin accreditation kuna waa simply jaamacadaas inay u qalanto magaca ay sheeganeyso waxa ay baraysay inuu yahay university level tertiary level inuu yahay oo u jiro marka accreditation ku external هذا هذا كان هاي بكو ليسن كسيني سؤال أوكي سيرتيفاي كرئيس كعب بلاب مثلا كوميشنز فور هاير إدوكيشن وطن كسؤال دم الله هين هذا أوبا ثان هفيز يرو كون أتوني جنرال كان وزير ده إسكر ريجستر كرئيين إذا تيجي دي ما إيجي with the exception إما كا 2006 أيه وحوجي مو شرعي سوا كا وحرم ما كان عادي هو حسكرين كرئية أو آر إنه قند إدوكان لفرتيون marka la furana iyo la okay jaamacad baad furaysaa Soomaa kan shuruudi waxay jaamacadey lahay manhajki inuu jiro structure iyo policy iyo qoreeyeen resource ka haysay ku financial iyo kill manpower ki macallimiinta iyo library iyo waa inay minimum leeyeen waa standard accreditation ka lagu bixiyo ama leesan waa inta ka commission ki uu ka gaarsiiyay waa isagu madaxweynahan mar uu amood noogu yimid hadda joogay noogu yiban aadana mina maanta uu fadhiyaan ku xasuusiye credit in commission ki miiskiisa yaalo toddobaadkii ku xigay ayuu approve gareeyay in fact wasiirka waxbarashada ka chairman aniga baa chairman laakiin waxa leenahay secretariat bay leeyihiin specialist wala imka laba saddex jaamacad ay wada xireen oo leeyino oo laba shisheeye ah Ethiopia ka yimaadeen iyo mid gudaha ah inspection wala sameeyaa amud baa laga bilaabaa ila ergaba wala sameeyaa every year once marka tayada noocaas repulan way gaadho waan u dirayagana dad way wadaan iyaguna oo way sameeyaan commissionki waliyahan reemuqsanayna way sameeyaan marka tayada horta jaamacadaha taasan isleenahay waa lagu tayeen karaa ta accreditationka oo la controlo saddex laba la way accreditation mar institution kana la accredit gareenayo leesan kala seen marra program مثلا medicine kala hada dad furaysa it must be considered separately marra course kali aya accreditation ka loo sameeyin laakiin hadda waxa ku rajaynahay in calaay xal dadkiiba hadda soo ilbaxayo iskuulada ba wad aragtay primary ila secondary iskuul kaasa ka fiican kaasa caruurta haga aan geynaba durba bilaabantay oo iskuuladii aan taya fiicnayd ay way isbisaaradiisan yana iyaga ba xidhayaba jaamacaduna saasay noqon doonaan idiba tagi meesha tiyaan aan taya lahayn taas marka taguud ishuuga accreditation waa mid laba saddex support way ilaalin jaamacaduhu waa in la protect gareeyaa hantidooda at the same time duplication ka faraha badan la kuwa isku magaalada jooga waa in laga ilaaliyaa jaamacadii business kulliyad walow business oo dhaleeyeen in waliba oo arday waliba business baa uu ka bartaa meelaha qaarkood waa in kulli jaamacadaha qaarkood loo daayin uu takhasus jiro marka iyadoo taguud ee jaamacadahan saa ku dhaafayo in yaro example ino marka su'aalana way diin banaayeen hawl kale way jiraan Amood University haddeen soo qaadana tusaalahan as a case study oo bilowday waxaan oodan in fact maalintii beriga jaamacadda hadda reer galbeedka professor Ahmed uu ogyahay waxa ugu badan hawshay qabtaan waa academia teaching and research ay labaas ugu xoog waaweyn inaga mid kale ayna la soo dirisnay daayirtan in rajaha loo soo celiyo nabadana ay ka qayb galaan jaamacadda peace process ka maintaining peace and security were part and parcel of our function dalyarta hadayna soo xireen orientation fiican ay naasiin inaan nabad lagu waareynin mission keega amudina waka in runtii ay tahay in aanu contribution weyn ku sameeyno dadkaanu u shaqeynay clients ka
University of London man xiriir la leeyahay King's College iyaga soo diran dhakhaatiirta ka qaata way xiriiran sanadkan masalan 16 dhakhtar baan u maleynayaa ba candidates aha 18 ba candidates aha 12 ba baaskareeyay laba year stigma 6 ka dhigay 60% laba midna 56 ha midna 54 ana farintigu tagoo dhan labada ma rico 50 waa dhaafayna ka you reconsider them maybe that there were yeah stigi london lo qabno ma noqon la ka dhigayna marka waa basically quality assurance committee hay nurses ka wasaas soo leeg qoliyaha ilkaha saas soo leeg saddex kulliyood oo kale oo aan wali qalin jabin oo caafimaadkaana waxaan gaps baan leenahay moogta gapskii waxaan ku daboolayna shisheeyaha aan yeelayna leenahay culay saar ardayda idinku itaan ka qaada si anagana pressure noo saarmo dan iib geeynaan ar dhakhaatiirta oo London bay taan ka qaaday ilaa annagu isku filaaneyno go ahead fine culture ka iyo waxyaabahaana wax badan baan runtii aan isleenahay ka qabta primary iyo tacliintaba secondaryasha primary ga meelaha ku naaliya wasaaradda waxbarashada iyo Soomaalida kalaba intii aan ka gaari karo runtii sohil go ahead inta la soo saara iyo postgraduate ka employment ki magaaladana wax badan baan ka qabanayo dadkan dhalinyartan hadda aanu leenahay gobolada Soomaalida oo dhan bay ka yimaadeen magaaladii Booran waxay u rogeen university town nin hadda aan saaxiib lahay oo ugu leh ninka ugu weyn stationeriga magaalada waa garanaysan maxamed haadir maacaad ayaa bari dhexda wuxuu yiri bari hore waxay booran yar bisaareedsan jirtay marka xagaagii reer Jabuuti ay noqdaan meesha waa meel lagu soo xagaa baxo oo yaa hoggaan la dareemi jiray because nearly 30% waxaa la guriyaha waxaa la ahaan jiray reer Jabuuti imika wuxuu waxaan yar dareenaa bisaaradii marka jaamacaddu xidhantay fasax la tago ilaa boqol kumanaan ardayda ayaa ka yimid ilaa 1400 baa gobolada kala ah dadka kala ah marka guri la kareysto hudheel wax laga cuno stationery wax laga iibsado waa dad dakhli wada wata marka magaaladu waa ka dhigan madina jaamciya marka waa hawlaha iska waxa kale oo caafimaadka waxba aanu ka qabanay iyadana oo eeg boor ma hadda aragto oo lagu soo socdo laba arimood baa lagu yimaadaa waa caafimaad iyo waxbarasho dhaqaale loogu ma yimaado aan reeb ganacsada reeb boor ma qaar baa ugu jeelay u guuray imka laakiin hadda aragto iyada loo soo socdo waa waxbarasho iyo caafimaad labadaas oo aan yareyn business ka iyaga laftooda research kana waa muhiim imka laba research oo waaweyn baa ka socda saddex in fact oo mid imka midalan taariibka amud university baan annaga proposal soo gudbinay qoliyo shisheeye aan naga yar dul gelin gaarayo IOM to commit tay oo markaan ri taariibkan wada xaqaa ku sameeyna bal exactly asbaabaha keenay meelaha ka yimaad dadka psychology waxay dhalinyarta tagaysa dhibaatooyinka la kulmaan iyo wixii recommendations ay la bixinayaan marka qolo IOM baan barido tii lacagta oo dhan baan bixinaynaa in la sameeyno ka waa sameeyna mashruuca ugu weyn isoo waa ka ii sheegay waa ka I think we applied research Ethiopia Somalia waxa ka soo ibsata sanadkii laba taqriiban 27 milyan oo khudradda intii baan tijaabo ku sameeyna oo Mareykanka USAID baan taageerto lacagta bixisa research ka waa kulliyadda beeraha amudeed oo Bakii iyo Ruqi iyo Amud baa lagu sameeyaa research ka intii baa halkaas sawirkaad ku arki doontaan baan ku sameeyna lix xilli baan beereyna ka ugu dambeeyay ku guuleysta ayaanu multiply gareynayna bahaladii abuurkii ama seedskii beerilada dalka oo dhan loo qaybin doona insha Allah waa mashruuc uu baasaray migration kana ku sameeyayna hay'adahan xidhiidh la lahayna waa kuwa runtii waa farabadan yihiin okay this is very important amud university kala waxaan gabagabeynay strategic planning ka yagi oo shan sara runtii ilaa 18 ka intaas oo area inaan u sameynay plan intaba shanta sano ee soo socota qorshihii sanad walba qayb ka furin doono ugu horeeyso tayada teaching iyo learning si loo fulin la campusyada si loo hagaajin la research development ICT loo kor loo qaado facilities iyo dhismayaasha iyo inaan kor u qaadno iyo governance and management structure ki jaamacadda iyo maamulkiisa in dib loo eego runtii ardayda welfare kooga macallimiin in training human resource development quality assurance ka sheegayo jaamacadda imagekeega inaan kor u qaadno kor loo qaado in communities ka inaan wax la qabano waxna la qabsano dadweynaha meesha leh iyo resource ki jaamacadda kor loo qaado okay challenge ku oga intaan idin sheegay wada laami un ma aha dibteedii weelada intaan waa intaan iib geyno laakiin haddana challenge base ka jira dhibaatooyin waa jiraan infrastructure ku secondary school bay meesha aan jirtay facility secondary school kan shaqo jaamacadda ku qabanaa kolba yar baa kordhi doonta laakiin waa mid aad iyo enrollment kii soo badanaya qualified manpower dadkii wax yaqaan waa yar yihiin
dadkii jaamacadda waa in professor kuwa garanaya ratio-ga jaamacadda PhD iyo MA iyo ratio-ga inta laga rabo waa percentage sare. Intii MA iyo PhD haysta jaamacaddii baa kala boobay. Hadda waxaa nagu kalifay jaamacadda barnaamijka MA iyo PhD-ga inaan sameyno in aan dadkii wax bari lahaa jaamacadda annagu soo saaraan rabnaa, kolba laba qofoon dabadda u diranaba anfacayaan. It will take us 100 years inaanu ku filaano. Hadda MA-da waxaa ku jira 86 baa ku jira, 64 baa macalimiintii jaamacadda ah. PhD-da waxaan rabnaa inaan ku bilowno 14 qof. Already ilaa 8 baa jaamacadda macalimiinteeda noqon doona. Marka inaan runtii soo challenge-ka ka mid tahay taalabteeda. Go ahead, please. Waynu hoga yaro iska sawira ardayda oo qalin jabinaysa aniga iyo xaajigi oo marka ardayda siisay la shahaadaha. Go ahead. Library waa qayb ahaan marka laga rabo waxay runtii iska deegaanka guud ee meesha ardaydu iyo orientation iyo waxyaabahaasa freshman-kii oo imtixaanada iyo waxa qaadanaya iyaguna gaadiidkii jaamacadda iyo hawlahaygii iska shaqul military baad moodaa waa tii aan islaa waxa ku samaynaysaa. It's very interesting. Baasha marka la beerayo xilligii markay go'aanba wax la isugu yeedhaa kuwii beeray dumarkii guryaha wax ku karsan jiray magaalada kuwa suuq ee wadatada wax iibiya intiiba loo yeedhaa iyagoo leh okay ka warrama kuwa waxaan moodayaanu kaa ugu waaweyn tamaadhoo kale kaasaa laydinkaasa ugu fiicnaa dumarkii wax karinaya waxay dhahdeen maya ka ugu yaryar baanu qaadanaynaayo masaladeer maxaa u qaadanaysaan waxay dhahdeen waa practical annagu ma lihin tallaagado taa weyn haddaan dee mar kula goyno way naga xumaanaysaa taanoo kale ahnaysa yaryan kol baxbada ma laba ku ridayno kuwaasaanu rabnaa which is right weligee ma fahmeynta barihii beeraha iyo weeyi oo research iyo iyagii macalimiintooda oo field work wada jira oo howlaha waa kuliyadaha ugu fadaacaad bay hadda kamid tahay waa fiican tahay kaasina waa weather station maa leenahay weather forecast-ka iyo intaba camuud baa lagu sameeyaa imika booraba waaxideeda iyo inta agagaarka iyaga dhismayaal fiican bay noo sameeyeen European Union-ku waa computers turku hadda na siiyey turkiga noo keenay iyo sample yar oo kooban oan soo ordayo sawiradan ku degdegay jaybaarka markaan soo ordayay go ahead iska waa ardaydii kemistriga kulladii caafimaadka xaruntooda isbitaalkii alxayaad oo runtii ah teaching hospitalka officialka ee jaamacadda camuud foundation by the way waa hablihii nursing-ka ahaa imtixaankii u dambeeyey gelayey stationskaasi hortaagay inuu qofa farinjiya meesha ugu jira marka qole ka soo baxay san iyo tobanka station buu marayaan qoladii ilkaha dalku wada ilka beele qoladii horeysa baa ka baxday hadda shaqana way wada heleen cid shaqo weydiiba meeshaa kuma jirto qaado waa hablihii nerska iyagoona moduleskii wax ku baranaya isbitaalkii oo roundka ay marayaan macalimiintoodii oo la socota soomaali iyo dhakhaatiirta maraykanka iyagoon dhakhaatiirta ugu badan sheeyihii nala joogta caafimaadka waa maraykan qalliinkii oo kijaabi hospital nooga yimaadaan ragga qalaya iyo ardadayadii okay waad mahadsantihin haddii waxaad ku aasaa dale hada so hadal waa ka dhagaysteen ama maleena hadalkan ma fahmideen. I will try to be as quick as possible and Somali and English no isku dardaraya igira la noqda waxa kamid ahay the product of the past 23 years of Ohio Somali ga hadlays barno meelaha laga qajacsanay so I represent that the last generation of Somalis so I apologize to the Somali and Allah oo qadayahay intaa aad u karo waxaan isku dayayaa inaan ku istigaray af Soomaaliga suchuuna waa nahay so I apologize. Camuud saddex waxyaalood aan rabaa maanta inaan idinkala hadlo and I will be as brief as possible. Trip-kayga Soomaaliya rabaa waxyaal inaan idinkaga sheego iyo waxyaalo qabadka ee Camuud Foundation waxyaalahay qabanayso aan soo arkay. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan idinkaga taabto waxaan displacement la dhaho and then topic ugu dambeeya aan ku soo xiraayo waxaa waaye disability and Somalia which is a topic that is very dear to my heart because of Camuud Foundation. Trip-kayga Soomaaliya maxay u qasbay inaan Soomaaliya aado anigoo lix sano jiraan Soomaaliya ka soo tagay. I was pretty young. Soomaaliya waxyaalaha aan ka xasuusteyna wuxuu ahaa dil dhac iyo kufsi. That's it. Iyo 1991 dagaalkii hore ee gadaal aan u socday from Muqdisho to Kismaayo to the refugee camps of Kenya to Mahal Bahayo ilaa iyo Nairobi. Waxay ugu qasbay inaan
Somalia had in 2011 ayaa waxaan internship u sameeyay Kenya anigoo iska masaxay Soomaalinimadeedii sababtoo ay tahay Soomaaliya waxyaalaha kale ee xasuusinaysa wuxuu ahaa pain that's it marka I wanted to create another identity which is Kenyan identity so sidaas ayaan ugu noqday markaan undergraduate University of Minnesota ka dhameeyay Kenyan ku noqday instead of going back and doing internship in Somalia I'm assuming a lot of you can relate to that, especially the younger folks here. Marka can you kunoqda waxaan aaday the Eastern Province and the Western Province of Kenya. Waxaan la soo shaqeeyay dad maxaa lahayo agriculturists mise beeraleyda waxaan naga Soomaali u naqaano. Waxaan soo arkay dumar aad u dhibaataysan. My last week of the internship I broke down. Waxaan u qoyay waxay ahayd Somali maxalba Kenya oo dagaal ka dhicin oo qax ka dhicin haday beeraleydeeda saan u dhibaataysan tahay what do you think about Somalia taas ayaa training point kayga mise waxyaalaha isku bedelay ahayd marka inta ku soo noqday waxaan go'aan ku gaaray master's degree inaan sameeyo oo ah international development mise horumarinta caalamiga saan one day aan Somalia ugu noqdo Amood Foundation ayaa waxay ii sahashay inay khibrad isiiso albaab badanaan qaraacay 2012 internship miisiin kartiin no liability we can take you anigana inaan Kenya ku noqdo maana rabin I was so determined inaan Somalia ku noqdo waxaan rabaa aad inaan ku mahadceliyo Amood Foundation for giving me that opportunity to go back and to give back to the people that I ignored for 23 years at that point Soomaaliya sababtaas ay u kaliftay inaan tago markaan tagay maxaan expect gareynayaa isla maxaan la kulmay waxaan actually expect gareynayaa waxaan TV-ga ka arko oo ah dhibaato maamo maxaa lahayo the pregnant woman with poverty markaan xamar muqdishaan ka degtay markaan xamar ka degtay aad ayaan u la yaabay waxaan kaloo aad u la yaabay wiilka ii soo dhaweeyay waxaa la dhahaa Cabdixakiin wuxuu ugu shaqeeyay wuxuu u fadhiyaa Amood Foundation meesha waxaan ku dhahay Cabdixakiin waligaa Soomaaliya maada ka bixin miya wuxuu ugu dhahay maya inaan trip yar aado ma ogi aaminay waligaa Soomaaliya kama bixin markaasta waxaan dhahay food distribution uu sameeyaa say food distribution ka uu sameeyaa meeshaan labada aan ka jirin wuxuu ugu dhahay don't worry just observe me for the next 3 days markaan observe gareeyo waxaan la yaabay the creative mind of people that who either volunteer for Amood oo u shaqeynayaan the big organization ka aragtiin waa bureaucracy igo waa minaad meel waa checkpoint inaad marti marka hadal aan idin kugu badin one of the things aan layaa waxa ahay baqaar ayaa intuu alaabta dhigay IDP camps ki ay intuu tagay oo wuxuu siiyay kaarad because haduu meesha tago asagaa lagu dilayaa and then people will come baqaar yani baqaar uma leenahay meesha kaar ku siinaya ka dambo maamada cuntadeeda qaadanaysa taas maxay sahashay maamada safety-geeda because meesha aad cuntada lagu siiyo maamada waa la dili lahaa asaga safety-giisa iyo cunto inay hesho ay caruurteeda u geyso marka waxaa ugu dhaaya displacement hadda ogtihiin ba 1.5 million Somalis are currently displaced within Somalia taas waxay marka kaliftay dad badan inay soo barakaceen ee guryana haysanay ee buushash ay ku jiraan lacagtaana maanta dhiibteen waxaa laga yaabaa inay staalka u socotaa laakiin I know dad badan oo lacag hore u dhiibay waxaad ogaatiin shilin walba oo Amood Foundation aad siisiin oo aniga indhahayga aan ku soo arkay it doesn't go much of an administration because most of organizationada badankooda 15-10% waxay aadaa logistics iyo dadkii waxa ku raangareen lahaa Amood badanaa volunteers u shaqeeyo magaalada Boorama markaan tagay waxaan la soo kulmay gabar kale oo like a massive woman oo istaagay oo dhahan idinka lacagta una siiya annaga cuntadii aan karinayna kadibna waan distribute gareynayna marka waddanka 1.5 million uu displaced gareysan yahay maxaa u malaysiin dadka curyaamiinta ah meeshay taagan yihiin dad researcher ka dadka baara waxay aad iskugu xiraan poverty and disability correlation badanaa ka dhexeeya qofka hadduu maxaa lahaayo disability uu leeyahay mise uu curyaan yahay indhaha la aado dhagaha la aado mental
badana the bottom of the society. Uh, 12 to 15% of dadka Somalia kuno live in some sort of disability. Again, that stats is very loosely saying, but because statistic badan lama gurin saddex iyo labaatan kii sano la soo dhaafay. Marka dadkaas yaa u maqan 700 ilmaha Soomaaliyeed ma aadaan waxbarashada u naqaana maadiyan because of burburkii lagu dhacay iskuulaadka. Marka cunugii maxaa la dhahay noolaha ahaa cunugii aanan maskaxdiisa aqligiisa hoos u korsaneyn cidna uma maqna oo idinka aanan ahayn mise annaga aanan ahayn. Markaan soo noqday arrintan disability-ga, I took it very hard kayga ayay gashay. Marka one of these days my dream is in an Amud University aan ku arko someone oo maxaa la dhahay indoola ah oo Amud University dhiganayo. Ma ogi inuu jiro hadda maxaa la dhahay oo professorkan loo sheegi doono, laakiin iyo qof dhagoola ah oo university-ga dhiganayo. We must look sustainable development. Cunugii cunto haddaad siisay, waxbarashada ogaada waa investment, waa sustainable. Professorka wuxuu noo sheegay saddexdii sano ugu horeysay start xayaad unbay Camud waxna siisuu dhahay. After that waa la sustain garay. Qofka haddaa wax bartid, qofka curyaanka haddaa wax bartid, just because disability uu leeyahay doesn't mean maxaa la dhahayo inuusan naf lahayn. Nafta adigu kugu jirtuu leeyahay wuxuu leeyahay the desires that we all have. Marka waxaan rabaa inaan inta uga tago fadlan fiiriya arrintaaneyta disability-ga. Most of the organizations ignore these people and it's 12 to 15% of our population. It's estimated it's for 12 to 15%. Marka intaas aan idinka ku dhammaynaa, aad u mahadsan tihiin. And then for young folks, go back. Really go back. If you're struggling with identity, you need to go back.